حكومت الصومالية يا شاكتين فرصة تهيد وانجلينتا عيدا كالسنة قيبتا كانوا قناة عيدا كحوق دلك الصوماليات رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن على قير يا شاكتين لغو مارمان تهي من نمضة أقل مدوكسي اللورد ميو حول قلك على شباب لغو حورينا يو قوبها يكغس وينهين ديغان نظام معمل كقل مدوك رئيس الوزراء هاور باهين تكولا هدلاهي مانتا مقالة دو سامرهيب أياه سيدو كلاوحا وتلمامي إن أي دولة دو سوماريه دادال بدانكو بحينا يسو خول قلادا لغولة دقال لما يا الشباب يسو قباقي اللومي دو بسي يا الشباب لغو ساري لها دنموين كعيل بور حرادير إي عيل دير أي مامل كقل مدوكا دنكا قلال رئيس الوزراء هاياه كدقي دباتاد خبيالة دو إليه دهاي يسامين تحون أي كدلان كرتا وعان وفرتكو في غي اللو باحي هاي إن بلشودو أي ودا جرتو wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in la burburiyay saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka hoostaga gobolka Bakool. Wariyaha Ahmed Tiifo Hassan ayaa faahfaahinta warkaan u haya. Kadib maalmo dagaal badan uu ka socday gobolkaasi Bakool deegaanka degmooyin ka tirsan ayaa wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen dagaalkaasi. وحانا وزير كوحيغين كا وزارة دا أمنيغة كوفر غالباد سوماليا يتليال عيدان او كوفر غالبادا اي بوغدين غوبيه دوان اي كود دا غالامين عيدا مدا كوفر غالباد سوماليا يال شباب اي غوبال كاسي بغول كاترسان غارهان ديگان هو سيغا دقمدا حدر اي غوبال كاسي وحا اي شاگالين عيدا مدا كوفر غالباد سوماليا يكو دولد اي سورا غول انو قطين شباب اي كلاو ريگان غوبيه دمان لغو درن اي غوبال كاسي بغول وزير كوحيغينكا وزارة دا أمنيغا مامل كوفر غالباد سوماليا يا شاگي إن غبي أحام بحاد دا عيدا مدى دولاد دا يكو كوفر غالباد أي غعان تاكو هايان ديگانا دي لغو دقال لماي وغاس حسن وزير كوارفافين تا مامل كوفر غالباد سوماليا أي يا شاگي إن يسي جوكتين دونان دقال دا عيدا مدى دولاد دا سوماليا يو كوا دو وا كوا كوفر غالباد اي كو هيان اما اي لب بيكسان ايان غوبا اي كو سوغن يين الشباب ديگان دا كوفر غالباد سوماليا دو حانا او شاگي ان عيدا مدى دولد دو حد اي او ديار سيهين كسفين تال سباب سيد او يري غوبا ديگان دا كوفر غالباد سوماليا اي كار رمسا اي كغا سوغن يين قلب كا امنيغا وزير كو حيغان كا وزارة دا امنيغا كوفر غالباد سوماليا اي امان تا سي وا وافيا اوغا هاللي ارمها امان كا افري لواتن كي ساعو لسور دافي تدبات كي لسور دافي با halka uu amniga koonfur galbeed Soomaaliya oo maraayo asagoo xusay in gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudri nawaaxigeeda toddobaadkan ay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed koonfur galbeed intuba ay dagaal kula galeen ururka gumaadka umada Soomaaliyeed Al-Shabaab iyadoo halkaasna dhibaatooyin badan lagu geystay dad badan laga laayay ururka gumaadka umada Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo in ilaaha tanba ciidamadu ay ku kala maqan yihiin hareeraha degmada Xudur ugu yaraan meel 100 km u jirtana la sheegay ciidamada inay shabaab meel ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Xudur nawaaxigeeda ay canshuur uga qaadi jireen inay fariisimahoodana ay burburiyeen shabaabkii meesha joogayna ay dhibaato weyn soo gaarsiiyeen saraakiishii mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyay inay doonayaan hujum ka dhana Al-Shabaab ay ciidamada u diyaarsan yihiin inay ku qaadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelle hoose oo dhamaantood bay ka arimayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Lafti Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya dowladdiisu ama maamulkiisu uu xoog saari doono dhinaca amniga iyadoo ay si dhow iskula shaqeyn doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Warkaas waxa uu ahaa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo sheegtay in burburisay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka hoostaga gobolka Bakool. waxaan soo koobayay wariyaha Ahmed Tiifo Hassan taliyasha ciidamada militaryga asluubta iyo sidoo kale booliska ayaa maanta gaaray degmada Balanbaley ee qoyiga gobolka Galgaduud iyagoo halkaas ku la wareegay ciidamo gaaray 700 oo askari iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen dadka deegaanka si ay qayb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmeena qarshe taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Bashir Cabdi Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe ayaa maanta gaaray degmada Balanbaley ee qoyiga gobolka Galgaduud waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Balanbaley iyo madaxweynaha maamulka galmudug Maxamed Haashi Cabdi Carabey
markii halkaas ay gaareen ayay la hadleen qaar ka mid ah dadka deegaanka waxaana sidoo kale ay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay kala hadlayeen sidii ay u soo gudbin lahaayeen dhalinyarada hubaysan ee halkaas ku sugan kuwaasoo ay sheegeen inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General daahir aadan cilmi ee naqarshe ayaa lagu wareejiyay dhalinyaro gaaraysa 700 iyo gaadiid tekniga ah oo dadka deegaanka ay leeyihiin isla markaana tariyaha waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diwaan geliyo ciidankaas gaaraya 700 iyo sidoo kale gaadiidka tekniga ah si ay qayb kaga noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliska qaybta 21 ee gobollada Mudug iyo Galgaduud taliyaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro deegaanada ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay deegaanka Xiraale halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhawaan lagu wareejiyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre isla markaana u baahan in la diwaan geliyo sidoo kale waxay gaari doonaan taliyaasha ciidamada booliska nabad sugidda asluubta deegaano oo ka mid ah gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale degmada Hobyo halkaas oo ay kulamo kala duwan ku yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada kadibna ay diwaan geli doonaan maleeshiyaadka hubaysan ee halkaas ku sugan si loogu beddelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna qayb kaga noqdaan howlgal madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ay sheegeen dhawaan uu ka bilaaban doono gobollada Mudug iyo Galgaduud kaasoo Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb xarunta ciidanka Al-Sunna ayaa maalinta labaad waxaa ka socda diwaan gelinta ciidamada Al-Sunna ee ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu arrintaasi kor joogteen joogta ay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xaga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maalin ka hor amray in dhammaan deegaanada Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud maleeshiyaadka hubaysan loo beddelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla markaana waxa uu saaray guddi gaar ah oo ka shaqeyn doona in maleeshiyaadkaasi la tababaro kadibna laga dhigo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in la xaliyo tabashada beelaha degan maamulka Galmudug iyaga Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaano haya war saxaafadeed goorna uu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Galmudug iyo weliba iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la filayo inuu ka qabsamo magaalada Dhuusamareeb Cali Gacal ayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya kaga mahadceliyay qorshaha xalinta Galmudug iyo weliba dhismaha Galmudug oo mideysan xilli uu wado ra'iisaraha Soomaaliya qorshe la xiriira dhismaha maamulkaasi sidoo kale waxa uu soo dhaweeyay shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka qabsamo deegaanada Galmudug waxaana xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay xoogay saarto sidii ay u xalin lahayd tabashada beelaha dega deegaanada Galmudug kuwaasoo qaarkood hadda tabashay qalalan ay ka soo yeeriso tariya markii ra'iisaraha Soomaaliya uu ilaamiyay in shirka dib u heshiisiinta uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Al-Shabaab ayaa muddo ka yar 24 saac waxay dad shacab ah mar kale ku joogteen gobolka Jubbada Hoose oo wax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaan u haysa Falkan toogashada ah ayaa Al-Shabaab waxay ka fuliyeen fagaaro ku yaala deegaanka Salagale ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ayna ka fuliyeen 5 rag ah oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalka iyo dowladaha taageera goobta Al-Shabaab ay ku doogteen 5 ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Xagar ee gobolka Jubbada Hoose kuwaas oo ay ururka Al-Shabaab ku qasbeen inay fagaarahaasi tagaan si toogashada ay u daawadaan 5 ruux oo ay Al-Shabaab toogashada ku fuliyeen oo dhammaantood rag wada ah ayaa waxay magacyadooda ku kala sheegeen Maxamuud Bashiir Hiloole oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirtoonka Mareykanka Cabdixakiin iyo Xuseen Cabdi Nuur oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxiin Axmed Yuusuf oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay sirtoonka Mareykanka Isxaaq Cabdullaahi Xasanow oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay maamulka Koonfur Galbeed iyo Idris Yuusuf Dhalin oo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay ciidamada Bancraft ee xoogga dalka Soomaaliyeed
kuwaas oo u tababaray Mareykanka waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ay ururka Al-Shabaab toogasho ku filinayaan dad ay ku eedeynayaan inay la shaqeynayaan dawladda federaalka iyo dawladaha taageera waxaana maalin ka hor fagaare ku yaala deegaanka Xagar ee gobolka Jubada Hoose ay ku toogteen shan rag ah oo ay ku eedeynayeen inay la shaqeeyaan dawladda iyo dalalka taageera halka warkaasi kala socotaan weedacada risaaleh magaalada Muqdisho ciidamada cadwa general Khalif Hadfar ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaaradda ay leedahay dawladda Liibiya sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP dawladda ay taageerto qaramada midoobay ee Liibiya ayaa dhinaceeda sheegtay in diyaaradaas ay ku maqneyd hawlgal ay ka fulinaysay koonfurta caasimadda Liibiya ilaa iyo haddana aysan jirin wax faahfaahin ah oo laga hayo shaqaalihii saarnaa diyaaradda waa intaasii ku dartay in diyaaraddu ay lumisay xiriirkii balse aan laga warhayn halka ay ku dambeysay dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya ayaa saddexdii bilood ee la soo dhaafay ay diyaaradu kaga burbureen dagaalada ka socda dalkaasi Liibiya General Khalif Hadfar oo qayb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa waxa uu noqday nin ay warbaahinta caalamku aad u hadalhayeen bilihii la soo dhaafay Khalif Hadfar waxa uu ku dhashay dalkaasi Liibiya gaar ahaan magaalada Abidjan